بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلانتو عن أوناك سنداود يا شقيمه يا قدر انت نقام مدن ميل والبوء اتشوكتان هالكاني ومرقاتي تي في كسو دواد برامج كفلانقين تحوك تعالمك وضبط الداود يا البرامج كانو كي يقدون نهدي الله ودل أوراليك نقضة وحاكم دا وراركي اقودن بيه دقالة ودحية دولدها السودان يا إثيوبيا دولد السودان أوفرين أدك قدرت دولد إثيوبيا محاية تاي فرين تاسي برامج كيان داود يا لنكوسو قد من دوننا midow ga Yurub oo si degdeg ah ugu amray Eritrea in ciidamadeedu ay kala baxaan gobolka Tigreega xaaladda gobolka Tigreega oo aad looga dheerinayo barnaamijka ayaan daawadayaal ku falanqeyn doona golaha amniga ee qaramada midoobay oo kulan degdeg ah ka yeelanaya xaaladda wadanka Soomaaliya Ra'iisul Wasaaraha Suudaan oo xil u magacaabay hoggaamiye kooxeed aan ka aha gobolka Darfur qodobadan iyo kuwa kale ayaan daawadayaal barnaamijkeena ku eegi doonaa hadii Allaah wadaale u raali ka noqdo hadii aad daawadan ugu cusubtahay fadlan channelka subscribe ino saar gambaleelka furo ka sii dooro all si aad u noqoto daawadahan ugu horeeya hadii aad ka mid tahay saaxiibadeena fadlan barnaamijkeena inoo sii share garee baraha bulshada markana barnaamijkeena ayaan ugu dagaleena dawladda Suudaan ayaa farin u dirtay dawladda Ethiopia farintaas oo u muuqata mid nabadeed oo dawladda Suudaan ay kaga gaabsanayso wili dagaalo waxay dawladda Suudaan sheegtay in aysan doonayn in dagaal ay la gasho dawladda Ethiopia kadib markii ay cirka isku sii shareertay ee dhinacyada dagaalada u dhaxeeya oo ka dhashay muranka xuduuda labada dal. Ra'iisul Wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamduug ayaa sheegay in Suudaan aysan wax danah ugu jirin inay dagaal ku qaado Ethiopia. Wuxuu sheegay in dalkiisa aysan ka go'neyn in uu ka qayb qaato dagaal kasta oo ka dhasha muranka xuduuda waxaase uu hoosta ka xariiqay in iyagu ay isdifaaci doonaan hadii weeraro ay la kulmaan sida marar badan ba dhacday hadalkan ayuu sheegay xilli uu Suudaan kula kulmayay wufood ka socota dalka Vinland oo kala hadlaysay arrimahan ku aadan xiisadda ka bilaabatay labada xad ee Ethiopia iyo Suudaan Ethiopia dhankeeda waxay ku celcelisay baahida loo qabo in la baneeyo deegaanada uu khilaafka ka taagan yahay si loo xaliyo xiisadda sargaal sare oo ka tirsan dalka Amhaarada halkaas oo difaacyo adag ay dhigteen ciidamada Ethiopia oo u muuqanaya iyaguna kuwa soo ragal celiyeyna waxa ay dagaalka ka wadaan halka iyadoo xaaladuna ay tahay mid aad u kacsan dawladda Suudaan iyadu waxay sheegaysaa inaysan doonayn marnaba inay dhul dado qabsato laakiinse lagu kalifayo waxana ay sheegtay in mar walba oo weerar lagu soo qaado ay isdifaac un sameeyso difaaceedana uu gaaro heer ay ka talaawdo xuduuda sidaas darteedna Ethiopia looga baahan yahay in ay xaaladda qaboojiso oo ay ku ekaadaan dhulkooda isla markaana hadii la wada hadlayana laga wada hadlo un sidii loo kala amni heli lahaa loogana shaqeyn lahaa amaanka labada wadan iyo xuduudaha laakiinse aanay marnaba gorgortan Suudaan ka gali doonin dhulka lagu magacaabo fashaqa oo ay u aragto dhulkeeda maadaama iyaga xadka uu siinayo sidaas darteedna Ethiopia aanay shaqo ku lahayn halka Ethiopiana ay doonayso dhulkaas ugu yaraan qayb un in ay ka hesho taas oo Suudaan ay ku aragto xadgudub weyn maadaama dhulkeedaba gorgortan la gelinayo oo qayb laga rabo dawladda Ethiopia wili waa isku maqan tahay oo waxa ay rabaan qorshayaal kale oo ay ku doonayaan inay dib weeraro ugu soo qaadaan si ilaafa shaqo ay u gaaraan halka Suudaanna ay ka soo horjeedo in xadkeedaba ay ka soo talaabaan ciidamada Ethiopia taas oo ay sameynayaan ciidamo adag oo difaaci ah isla markaana markii weerar lagu soo qaado bedelkeeda weerarkaas weerar kale inta ku bedela dib u riixa ciidamada soo weeraray kadibna ay dib u qabsanayaan deegaanada markaasii gacanta ugu jira Ethiopia ama deegaanka ka tirsan dhulka Ethiopia hadaba daawadayaasha qiimaha ay naga mudan oo wixii ku soo kordha xiisadahan iyo arrimahan barnaamijyada dambe Marqaati TV ayaan idin kugu soo gudbin doonaa markana bal aynu eegno Mareykanka qareenada u doodaya madaxweynihii hore ee wadanka Mareykanka Donald Trump ayaa ka jawaabay eedamihii loo soo jeediyay ee xilka qaadistii ay horay ugu sameeyeen aqalka wakiilada qareenada ayaa waxay sheegeen in taageerayaashiisa 6 bishii January weeraray xarunta Congress-ka ay ahaayeen kuwa si iskood ah u sameeyay falkaasi oo uusan shaqo ku lahayn Trump qaadida dacwadaha loo haysto Trump ayaa lagu wadaa in ay maanta ka bilaabmaan aqalka sanadka kadib markii ay aqalka wakiilada ay markii labaad xilka qaadis ku sameeyeen bishii aynu soo dhaafnay waxaa ka mid ah waxyaabaha lagu eedeeyay in uu sameeyay kicin dadweyne kadib khudbad uu u jeediyay taageerayaashiisa ka hor dibadbaxa ay ku galeen aqalka Congress-ka
Trump ayaa sheegay in uusan ka hor marqaati furi doonin aqalka senadka hortiisa. Shan qof oo uu ka mid ahaa askari ka tirsan booliska ayaa ku dhintay kadib markii taageerayaasha Trump ay u dhaceen dhismaha Kongreska ee Capitol, halkaas oo ay siyaasiyiinta ay ku qasbanaadeen in ay gabaad raadsadaan. Mr. Trump ayaa noqday madaxweynihii ugu horeeyay taariikhda Mareykanka oo laba mar xilka qaadis lagu sameeyo. Trump ayaa isaga horey u diiday in doorashadii dalkaasi ka dhacday looga adkaaday, balse markii dambe xilka wareejiyay. Madaxweyne hore ee Mareykanka Donald Trump ayaa intii uu xilkaasi hayay waxaa la sheegay in ay sare u kaceen falalka cunsuriyadda. Wili barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaa daawadayaal la socotaane, golaha midowga Yurub EU ayaa xoojiyay baaqi dowladda Mareykanka ee ku aadanaa in ciidamada dalka Eritrea ay ka baxaan gobolka Tigreega ee dalka Ethiopia. War ka soo baxay midowga Yurub ayaa lagu sheegay in joogitaanka militariga Eritrea uu sii hurinayo colaadda ka taagan gobolka Tigree. Dowladaha Ethiopia iyo Eritrea labaduba waxay horey u beeniyeen eedeymaha la xiriira in ciidamada Eritrea ay ku sugan yihiin Tigree, laakiin inkiraadooda mararka qaar waxay iska khilaafayeen hadallo ay jeedinayeen saraakiil ka tirsan isla dowladda Ethiopia. Bayaanka midowga Yurub ayaa lagu sheegay in golahu uu aad uga walaacsan yahay musiibadii bini'aadnimo ee ka dhacday gobolka Tigreega welina ka taagan, waxayna dowladda Ethiopia ku booriyeen in ay si aan xadidneyn u fasaxdo howlaha gurmadka bini'aadnimada, sidoo kalena ay ilaaliso dadka rayidka iyo qaxootiga. Wasiirka warfaafinta Eritrea Yemene Gemeskel oo ka jawaabayay wararka ka soo baxay golaha reer Yurub ayaa hadalkooda ku tilmaamay wax laga naxo marka la eego qodobada aasaasiga ah. Dhanka kalena, hay'adda qaabilsan arrimaha qaxootiga ee NRC oo laga leeyahay Norway ayaa sheegtay in la gubay dhismayaal iyo xarumo ay ugu talagashay inay ku bixiso gargaarka bini'aadanimo. Hay'adda ayaa sheegtay in sawiro uu qaaday qalabka satellite-ka ay muujinayaan in waxyeeladaasi ay dhacday intii u dhaxaysay 5-8 bishii January, xilligaas oo ah in ka badan 2 bilood kadib markii ay dowladda federaalka ku dhawaaqday in ay guul ka gaartay dagaalka ayna si buuxda gacanta ugu dhigtay caasimadda gobolka Tigreega ee Maqale. Laba xero oo dhibaatooyin la gaarsiiyey waxaa hoy u ahaayeen in ka badan 20,000 oo qaxooti reer Eritrean ah, haddana ma tegi karaan kooxaha gurmadka. Laanta dowladda Ethiopia qaabilsan qaxootiga ayaa hore u sheegtay in toogashooyin meelo gaar ah lagu bartilmaameedsaday iyo haraadiga xoogaga TPLF oo geysanaya weeraro ku dhufo oo ka dhaqaaqa ay ku adkeeyeen inay gaaraan labada xero. Bishii November ee sanadkii la soo dhaafay ayuu gobolka Tigree ka qarxay dagaal u dhexeeya ciidamada dowladda federaalka Ethiopia iyo kuwa xisbiga TPLF. Adeegyadii bulshada ayaa si tartiib tartiib ah ugu soo noqonaya gobolka. Shirkadda isgaarsiinta gobolkaasi ee Ethio Telecom ayaa sheegtay in ay dib u soo celisay adeegyadii telefoonada gacanta iyo sidoo kale kuwa guryaha in ka badan 300 oo meelood. Dhanka kalena, 25 xubnood oo ka mid ah shaqaalaha qaramada midoobay ayaa loo fasaxay in ay gudaha u galaan gobolka Tigree, halka 60 kale oo shaqaalaha gargaarka ah ay sugayaan ogolaanshaha dowladda. Wilida wadaal barnaamijka falanqaynta xogta caalamka ayaad la socotaane Markaati TV ayuu idinkaga imaanayaa. Markana aan eegno waddanka Suudaan, hoggaamiye kooxeed hore waxaa loo magacaabay xil wasiirnimo. Ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdalla Xamdoog ayaa isu shaandheyn cusub oo uu ku sameeyay golihiisa wasiirada. Waxa uu xilka wasiirka maaliyadda ugu magacaabay Jibriil Ibraahim oo ahaa hoggaamiyaha kooxda fallaagada ah ee gobolka Darfur oo lagu magacaabo dhaqdhaqaaqa cadaaladda iyo sinaanta. Xamdoog ayaa isku shaandheynta xukuumaddiisa ku shaaciyay shir jaraa'id oo uu qabtay. Tallaabada wax looga bedelay xukuumadda waxay ku salaysan tahay tirakoob siyaasadeed. Ujeeddada ugu weynna waa in dalka laga badbaadiyo burbur, ayuu yiri Xamdoog. Ra'iisul wasaaraha ayaa intaasi ku daray in dowladda cusub ay u hoggaansami doonto mabaadiidii saldhigga u ahaa kacdoonkii bishii December ee sanadkii 2019, wuxuuna qiray horumaradii ay sameysay xukuumaddii hore. Guulaha ugu waaweyn ee dowladda ay soo haysay ayuu sheegay inay ka mid tahay in Suudaan laga saaray liiska waddamada maalgeliya waxa loogu yeero argagixisada. Sida uu qoray bogga wararka ee Suudaan Akhbaar, Jibriil Ibraahim wuxuu shahaadada heerka 2 ee jaamacadda iyo takhasuska cilmiga dhaqaalaha ah ka qaatay jaamacadda Meji ee magaalada Togi ee sanadkii 1987. Sidoo kalena wuxuu bar iyo ku xigeen madaxa dhaqaalaha ka ahaa jaamacadda Imaam Muhammad Ibn Saud Islaamiga ee dalka Sacuudiga.
intii u dhaxeysay 1978 ilaa 1992 sida lagu qoray boggaasi golaha wasiirada cusub oo ka kooban 25 xubnood waxaa ku jira wasiiro ka tirsan xisbiga kacaanka Suudaan ee magaciisa loo soo gaabiyo SRF kaasoo ka kooban isbahaysi ay ku midoobeen kooxaha hubaysan ee saxiixay heshiiskii nabadeed ee taariikhiga ahaa ee bishii Oktoobar ee sanadkii hore ay gaareen iyaga iyo dowladda Suudaan ugu dambeynna golaha amaanka ayaa maanta kulan ka yeelanaya arinta Soomaaliya. Golaha amaanka ee qaramada midoobay ayaa lagu wadaa in uu maanta ka yeesho xasarada siyaasadeed ee Soomaaliya kulan degdeg ah sida ay shaacisay wakaaladda wararka AFP oo soo xigtay ilo wareedo diblomaasiyadeed. Talaabadan ayaa timid kadib markii hoggaamiyasha mucaaradka Soomaaliya ay ku dhawaaqeen in madaxweynaha uu si sharci darro ah xilka ku hayo. Shir ay albaabada u xiran yihiin oo ay golaha amaanka maanta ka yeelanayaan arinta Soomaaliya waxaa codsaday dowladda Britain oo bishan hoggaaminaysa golaha sida ay ilo wareedyadu sheegeen madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo ayaa isniintii wajahay xasarad dhinaca hoggaanka ah kadib markii uu ka dhamaaday waqtigii xilka loogu talagalay golaha midowga musharaxiinta ayaa sheegay in aysan dowladda aqoonsaneen wixii ka dambeeya 8da bisha Febraayo afayeenka qaramada midoobay oo shir jiraa id qabtay waxa uu yiri weli waxaa jirta fursad ay hoggaamiyasha Soomaaliya isugu imaan karaan wada hadal si ay u helaan xal ku aadan khilaafka taagan iyo sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen dhowr shir oo ay madaxda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada isugu yimaadeen ayaa ku dhammaaday iyaga oo aan xal rasmi ah laga gaarin arrimaha doorashada inkastoo shir ay dhinacyada yeesheen bishii September ku heshiiyeen in la qabto doorasho dadban guud ahaan daawadayaal inta ayaanu ku soo gabagabeynaynaa barnaamijkeenna falanqaynta xogta caalamka daawada haddaad nagu cusubta intaada naga tegin fadlan channelka subscribe inoo saar haddaad saaxiibadana ka mid tahayna barnaamijkan inoo sii sheergarey oo inoogu sii sheergarey baraha bulshada intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doona sidaas iyo nabadgelyo assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu